madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowga musharaxiinta madaxweynaha, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka xilliga kala guurka ah ee aan weli heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka. Sheekh Shariif, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in midowga musharaxiinta ay aada uga xun yihiin in iyadoo aan heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka uu dhammaado waqtiga dowladda loo asteeyey. Waxa uu sheegay in xilligani ay ahayd in doorasho madaxweyne keliya ay harsan tahay, ama uu jiro in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka, ha yeeshee taasi aysan dhicin. Waxa uu hadalkiisi intaasi ku daray in midowga musharaxiinta madaxweynaha, guddoomiyaha aqalka sare iyo ururada bulshada rayidka ay muhiim ahayd in ay ka qayb galaan shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Runtii madasha murashaxiinta waxay aada iyo aada uga xun yihiin in waqtigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday iyadoon doorasha dhicin laguna heshiin. Xilligan waxay aheeday madaxweynaha doorashadiisa kale inay dhiman tahay, ama ugu yaraan heshiis lagu yahay habka doorashada iyo waqtiga. Qodobka labaad waxay aheeday madasha midowga murashaxiinta, maadaama ay yihiin dad xilal waaweyna dalkan ka soo qabtay, haddana u taagan xilka madaxnimada, inay qayb ka ahaadaan wadatashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka. Qodobka saddexaad, in dad badan oo kale saamiley ah oo ay ahayd inay ka qayb galaan aan laga qayb gelin, oo ama ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka oo mithilo iyo dadka oo mithilo iyo ururada bulshada iyo dad kaloo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afaraad, haddii uu dhammaaday muddo xileedkii dowladda baarlamaanka oo soo dhammaaday, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 February oo saacada ay naga xigaan. Marka maadaama ay uu dhammaaday waqtigii loo idmaday dowladda, wax walba oo tilaabo ahoo loo qaadayo hanaanka doorashooyinka waa inay ku beeskareysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku beeskareysnaado. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay sharci iyo waqti, waana soo dhammaaday. Qodobka ugu dambeeya, inaysan aqbalaynin muddo kororsi aan ku imaa muddo kororsi inaysan marnaba aqbalaynin. Wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wadatashi iyo wada ogol oo ah heshiis siyaasadeed. Maxamed Abuukar, Gobonnimo TV.